caagadan biyaha waxaan ku soo iibsaday 30 shilin oo Kenya money ah waa lacag dollar ahaan u dhigantaa 0.25 senti supermarket-ku kale dad ka soo iibsanayso waa ilaa 40 shilin ay caagadan lagaaga iibinaya maqaaxiyaha qaar waa ilaa 50 shilin maqaaxiyaha yare ee VIB-ga yare sare ilaa 70 shilin baad bixinaysaa haddaad joogto airport-ka diyaaradaha ama hoteelada 2 star-ka caagadan oo kale waxaad bixinaysaa ilaa 100 shilin ilaa 150 shilin haddaad tagto hoteelada 5 stars-ka astiraahdo ka soo casariye caagadan oo kale waa ilaa 150 ilaa 200 haddaysan ka badnaynba waa lacag $2 ku dhow su'aal maxaa isbedelay biyaha miyaa isbedelay maya caaga ay ku jiraan miyaa isbedelay maya kaliya waxa isbedelay hal shay shaygaasna waa goobta soo noloshaada haddaad doonaysid inaad qiimo u yeesho oo aad isbedel ku samayso waxba naftaada ha ku mashquulin hal shay bedel goobta aad ku sugan tahay tusaale waxaad tahay nin iska khayreysan ama gabar iska khayreysan waad iska seexataa waad iska soo toostaa saaxiibada xun baa iskala socotaayo qaadka la cuntaa waad kubadda la daawataa waa iska noloshaas iskaga jirtaa reerka dulsaar ku tahay maalintii dambe waxa samaysay saaxiibadii xumaayoo dhan intaad goysay ayaa dadka akhyaarta la saaxiibtay qiimahaagu ma isbedelaya isbedelaya waxbaad baratay naftaadii ama aqoon baro ama xirfad baro waxbaad baratay oo naftaadii baad waqtigeed ka faa'iideysatay qiimahaagu ma isbedelaya of course qiimaha lahayd shalay wuu isbedelaya waad shaqaysatayo subaxii baad jarmaaday shaqaad raadisay waad xamaalatay shaqaad heshay wuxuun baa soo shaqaysay reerkaad wax ku soo siyaadisay qiimahaagi ma isbedelaya of course wuu isbedelaya business baad gashay dukaan baad furtay waxbaad rogrogtay xoogaa lacag baad samaysay qiimahaagu ma isbedelaya wuu isbedelaya qiimahaagu wuu weynaanaya wuu koraya hadda adigii baa tahay faarixii baa tahay xaliimadii baa tahay 5 sano ka hor haddaan ku arki jiray waan ku garanaya labadii indhood sidoodii baa tahay adiga wax iska ma bedelin kaliya maxaad samaysay goobtii aad joogtay baad ka guurtay dadku inta badan dhalinyarada waxay ku mashquulaan naftooda timaha dhinacan xiiro maxaan ku radaa hebel saad ugu ekaato hebel baasaan u xirtay style kan maanta iska sax fashion kan xiro dharka sidan u xiro surwaalka isku dhaji kan samee gabadhi is cadee haye style kan xiro is yara video iska duubo isruux xagga dambe ragga tus xagga hore iska ruux xagga dambe ruux soo jiidasho samee xoogaa few hell dadku waxay sameeyaan naftooda ku mashquulaan naftaada ha ku mashquulin naftaada waa sidii Ilaahay kuu abuuray bodigaaga iyo jirkaaga ha ku mashquulin haddaad doonaysid inaad noloshaada qiimo u yeesho ee bedesho hal shay samee bedel goobta aad ku sugan tahay si aad qiimo